بسم الله الرحمن الرحيم وحا وشركي صدحات ويكن كل بدي موضوع بالسوقاته أنه يعني علماء بريغة أفريكا إنان شرنه هوري بانو قادرني قرار كيت هوري يانو قادرني محيالي اسكو مبدأ بانهي اسكو مذهب بانهي اسكو دين بانهي داد مدحتان نهي إنان دي إنان الباب بدا فتنة ده إنان كإرالينو يان أسرين بلوغي واكا ماتن وكي صدحات واحد لو مرتقادي داد نافسان قارد داني انتاني يعني باريغا أفريكا او مالي او نين مالي يا جوغو او شيخ او يسو سكرتير جنرال كا محاكو داه داي أفريكا دا سب سهارا أفريكان يعني واحد سهارا كسو هو سيئو دمانتود أوركوغا بمدحكية waxay yimiday wasiirkii waqfiga ee Saudiga oo nin reer Al Sheikh ah iyo Turkiga ya jooga halka yani inaan de ka hadno dunida ma dibta maanta muslimka haystayna waa fitnad diinta ka kacays inaan de aan shidno trigi casa kolka ta jirto waajibkeenna weyn haddii yani loo imanayo dalkeenna loo imanayo nabad iyo deganaansho iyo magaranaysa waa iswadaarsi iyo furfurnaan iyo dabacsanaan iyo dad aan soo jiidano dad aan marti gelino maxaa yeelay waddankoogii way ku dhibaatoodeen inaan dee culimmadana inay fikiraan oo wax isku geystaan oo ay iyagu ayaddii maxay ahayd innamaa yakhsha allaha min cibaadihi lculamaa ilaahay waxa ugu cabsi badan waxa weeyaan buu yidhi addoomihiisa culammada ya kolkaa dee inay iyaguna waajibkooga gutaan inaan weelkii u samayno yaan usher madaxweyne Kerry xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka halkan yimiday Jibuuti waxaa laga dhigay xarunta macaawinada Yementa loo wada oodhana ay marto aad iyo aadna u ammaanay Jibuuti maxaa ay noo soo ka sabaxay noo keenaysaa boqosh magaca aad sheegayso ya magac waa dibi ma maqash marka waxa aad isleenahay halkani Yemenida inay timaado waan ogolnahay waana soo dhaweynaynaa inta ay iminka xerooyin la geeyey iyo inta dadkii aqribaadoodii qaraabadoodii dadkoogii walaalahood siidiyaashood abtiyaashood magaalada ka helay ay qaateen iyo islaayigba sidaa daraaddeed inaan mucaawaradiina halkan loo dhigo oo magaranaysaa ee kolba duuniyo yaryar lagu guro annagaa dee jeclaanay sidaa waana lanagu ammaanay dee alxamdulilah.